qaraxiis xiga ayaa la sheegayaa in laga maqlay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho abaar 12-kii duhurnimo. Qaraxa hore ayaa ka dhacay meel u dhow wadada gasho madaxtooyada Soomaaliya ee ka timaada Ceelgaab, waxaana ku xigay rasaas xoog leh oo halkaasi ka dhacaysay. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay wadada labaad ee ka timaada dhanka Shaneemada. Rasaasta la isweydaarsaday ayaa la rumaysan yahay inay u dhaxaysay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba kooxii soo weeraray ee qaraxaasi ka dambeeyay. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay labadaasi qarax, balse waxaa la sheegay in loo adeegsaday qaraxyadaasi gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa. Waxaanu qiiqii ka kacay qaraxaasi isku shareeray hawada. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore qarax noocan oo kale uu ka dhacay xarunta Oota oo aan ka fogeyn halka maanta uu ka dhacay qaraxani. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga wada AS24 magaalada Hargeysa.